بسم الله الرحمن الرحيم كنا توا عنا وراكسن داو ديال كسر وادا ورك الدور التلفزيون كان قرق الصوماليين وتكي من يحرون تدي حتى التلفزيون كل يهاي مقالة مقدشة وتبدا وركي إن أتكون داو نوتان إن توا صعدنا وعاك من نقنيا مدحونها جمهورية فدرال الصومالية وكون اللقاتي وزير المالية دا هير مامو جولات يهير هير فدرال متلان ودي شيء ماذا حيا هالجولة داعش قبل كبري horjooga ka tirsan khawaarijta al-shabaab oo isku soo diibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Buule Burde ee gobolka Hiiraan gudoomiye ku xogeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle oo kormeelay isbitaalka guud ee degmada Balcad ee gobolka Shabeelle dhexe wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa booqasho ku tagay xarunta qoysuliyadda guud ee Soomaaliya ee magaalada Jidda وركد بدء داود يلا تقدامه تاني تقول كي نسعدنا واحد كمل نقول يا أوكرانيا أشك تي إنت قال عروسي وكذا عي بريج جوال كباتروم كدي وير وكدي وير أكو قادين أيد ماذا الروشكا وتحي داود يال كسر بعد أهاتنا وركيا داودتين ورد عودي أو فافحسن أنا قرنا محنا عي عبد العزيز ميجاج مدحونا جمهورية فدرال كصومالية وكل لقاتي وزير المالية دا هير فدرال يهير مامول جوبلد مدحونا جمهورية فدرال كصومالية مدن حسن الشيخ محمود هي كوكا بلا مدحتوي دا قرن كوزير المالية دا الدولة دا فدرال كصومالية يوزير المالية دا الدولة جوبلد دا مدحونا يا بوغادي نتيجوين كي كصوب هاي شركي مال مين لصور دافع وغسو دي وزيرة مالية دا هير فدرال يهير مامول كوبلد يسوغونا تلمامي سيدا ايو لغا مرمان او تهي سراو قادستا نظام كمالية ديد دالكا سيوح لوغا بدلو نروشة ددكا صومالية هور مركنا لوغا عرسيو ددكا دانكو دا وزيرة ايا سود ويي هاول غلادا حرين تا ديگانة دا دالكا يو هور مرين تا دادال كلوغو تيرو هور مرين تا نظام كمالية ديد دالكا waxaa kulankan ka soo qayb galay wasiirka maaliyadda dawladda federaalka Soomaaliya mudane Cilmi Maxamuud Nuur wasiir dawladda wasaaradda maaliyadda Marwo Raax Maxamed Janaqow Farax Ali Maxamuud wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug Xuseen Xirsi Axmed wasiirka wasaaradda maaliyadda Jubaland Axmed Maxamed Xuseen wasiirka wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed Ali Cabdulla Nuur wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle Ciise Maxamuud Guure gudoomiye ku xogeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Puntland oo dishay madaxii howlgalada Daacish ee gobolka Bari waxa warkaasi noo aanba qaadaya wariyaheena nooga soo warama gobolka Bari Yuusuf Maxamed Maxamuud Puntland ayaa sheegtay inay dishay madaxii howlgalada Daacish ee gobolka Bari oo lagu magacaabi jiray Abu Albar Almani war qoraal oo kasoo baxay booliska Puntland ayaana lagu sheegay in Abu Albar lagu dilay weerar ay habeen hore kooxda Daacish ku soo qaadeen saldhiga deegaanka Baladidin oo ka tirsan gobolka Bari Abu Albar Almani ayaa booliska Puntland sheegay inuu kasoo jeeday gobolka Amhara ee dalka Itoobiya una Itoobiyaan badan ku qasbi jiray inay ku soo biiraan kooxda argagixisada ee Daacish bishii July sanadii 2021kii ayaa Abu Albar loo magacaabay madaxa howlgalada Daacish ee gobolka Bari kadib markii la dilay madaxii hore ee kooxdaasi howlgalada uu qaabilsanaa lagu magacaabi jiray Waliid Al-Muhaajir wuxuu dhintay dhaawac kasoo gaaray howlgalay ciidamada amniga Puntland ka fuliyeen agagaarka buurleyda Calmiskaad sida lagu xusay qoraalka soo baxay booliska Puntland hoggaamiyahan laga dilay kooxda khawaarijta ee Daacish ayaa ka dhigan in jab uu kasoo gaaray isku dayadoodii kala duwanaa ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan bulshada ku nool gobolka Bari Yuusuf Maxamed Maxamuud warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Garowe horjoogo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Buule Burde ee gobolka Hiiraan waxa warkaasi noo soo diray wariyaheena Sakariye Cali Raage عبد حسن محمد قوري هو كتر سنة قواريج تال شباب يسكسو ديباي عيد مده دولة دا سوماليا
عبدي أيا الشباب كتير سنة هل سنة يبر وحنا وشجعي إن ود القادم وعي لبعض دال وها يدت كشعب كه سيب عدة وكسو جده أي قوارج ته سجارة هيو بيكسن يسي الشباب أيو شجعي إن الدين تا إسلام كه يكو جنبدان وحنا وبلن قادي إن ولد دجالم يدونه ما أنت لقى بلابنا حب كه لولد دجالم أي وقتية ده أي قوارج تو أي سو ويرتجان ويقانو waxana uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu la falgalo ama uu garab istaago ciidamada dawladda si al shabaab uu la dagaalamo aniga waxa la yiraahdaa Cabdi Xasan Maxamed Qoore oo ka yimiday al shabaab maleeshiyada al shabaab ka yimiday waxaan ka imiday maalinta la gubayay dadkan imaatada ahay oo masaafurka ahaa iyo ceelashayni iyo dalkii iyo dadkan ilaahay markay laaynaayeen ayaa aniga ciir ay qaaday dhaqtaran jiray markaas barti anoo jooga anoo dhaqtarka jira hadaan xaafad aan ciidankii ku aan ka tirsanay aan ku noqdo wax kale ay arkayeen ninki ila xanuunsanay oo meeshaan yimiday barga inta yimiday fawla kale u fuli kara lay dhigi kara markaas aan orday aan xaafadanada tii xaafadeeda markaan tagay meelahaas aan ku dhumaaleysanay تبتدينا مركي أنا نيجا دولة دو وطن كسوق عرتي ندولة ده نشرف تلاقي نسكسو دي نمان كاسو وان نمان حن أو دين تكابين شيء جاي سيدان مركي هرت أملين لاي يا سيدان كلا كل ماي فرق بدن أول حياة دين توالقو قبنا نمان كاسو وحواي نمان حوالها إسلام كا بنايستي وحي بنايستين ديغا داتكا او بلادكا مسلمين تا وحي بنايستين حق اسلامك حدان ما هو انيغا ما هو عبد الحسن هانتيد قرغا هوريتوني كا قادا وحن بدا كوريدا ان نقونا ايدمدا دولدا يا داتكا معسليد يا داتكاينا سوماليت ان كاميد نقونايا انا هربودا انا اقانا سياسادودا خيلغي سو ويرارانا اقانا aniga in dhaha ka qoryaynayna insha Allah ta'ala hadii ibn Allah ila ta'ala hadii Allah awood leh wiira wa umada Soomaaliyeedo maanta jirta oo dhalinyarada Soomaaliyeedo maanta maanka laga dagaayo jirtana waxaan oralahay inay ka yimaadeen gudoomiyaha degmada Habula Burde Xasan Maxamed Cabdi ayaa isna sheegay inay soo dhaweyn doonaan cid kasto oo ka imaata fikirka qawaarijta argagixisada Al-Shabaab waxana uu sheegay in al shabaab xalay fiicil gurcan ay sameeyeen oo ah in ay dileen 300 oo neef oo ari ah taasina waxay cadeynaysaa in qawaarijta ay waqtigoodu u dhamaaday waxaan rabaa maanta halkaan u joognaa ninkaas dhalinyarada ah iska soo dhiibay ama ka imaaday nimanka wadiidka qawaarijta al shabaab baadama uu halkaan uu sheegay dhibaatooyinka iyo waxyaabaha sababay inuu kas ka yimaado runtii waxaan rabnaa dadka sidaas oo kale toodo nimankaas ka imaada inaan si laab furan ku soo dhaweyno maadaama madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay in laga soo baxo nimankaas khawaarijta ah annagana waxaan rabnaa inaan qof kasto ka yimaada aan soo dhaweyno aan baaritaanka amarsino kadibna markaas sida hadda Cabdi Xasan oo u cadeeyay mowqifkiisa markay mowqifkiisa qofku u cadeeyo kadibna aan sii deyn marka sidaas darteeda hadda sida uu noo sheegay yarkaas dhalinyarada ah ee la qalday waxyaabihii uu ku soo arkay ee tacadiyadka ahaa tacadiyadkii ay shabaab sameeynaayeen ummadii muslimiinta ay gumaadayeen ummadii xoolahooda hadda saaka waxa la sheegay 400 oo neef oo ari inay wada biraayeen ay dhahayn murtidiin wa xoolihii inay yiraahdeen murtidiin wa ahaa dalmarwe waxyaabo kale toodo aan aragno in ceelashii ay gubaan bam ay ku xiraan ii sheeg ayagoo dhaha diinta ugu dhawaanina ayay maraysa lama arkin diintana meel ugama qorno in ceel umado ay ka biicabayso xoolihii ay ka biicabayaan bahaaimkii ay ka biicabayaan sidoo kale tood xasharaadkii kale tood ay ka biicabayaan in la jaro ama la gubo meel ay diinta saldhiiraad u walaadahay ma jirto سكريا على راجع ورباهن تقرن كا تجمع دبولا برد. قدومي كحكين كلا بعد يا برلمان كا هرشة بلا يا كرمير كوسمي اسبتال كجود تجمع دا بلعد يا قبل كشة بلا ده ده هاي وركاسي وحنا نصدري وريه عبد الرحمن ودني.
قدومي كحينك كوبات البرلمان كيرشف اللي سراج سيغساق أيا غاري دقمد بلعات يقوبل كنشف اللي ضدحي وحانا سعدال كيسكوه ليه حبنو كاترسن لبضو قولي هيرشف اللي مسؤولين تن وحا دقمد بلعات يقوبل كنشف اللي ضدحي كسو لبيي قدوميها دقمد أسي قاسم على النور قاسم فردوك يقونا كورمير وكورغريت أكو تغي إزبتال كوين دقمد بلعات وحينا بوغدين قيبها كلادوان إزبتال كا قدوميها مامولك دقمد بلعات قاسم على نور هيا وحو شيغي إن أي كور هيان حالد دا إزبتال كا دقمد بلعات وحانا سيدو كلاو شيغي إن كمامول أهان وحيا وحو قصو كور إزبتال كا إلا سعدان كاسم تاتبا مامولك دقمد wada shaqeyn leenaga dhaxaysmaane qof farqa shaqarto oo u umaahay sabajirto wixii caqabado ay markaas u arkaan oo amni dar ah abaar lagu sameeynaa dhibaato inay ka saacido iyo wixii aw galan ina qabana ila hadana sidii ka nahay kora ka ilaalina wixii lagu soo kordhinay waa noola sheega wixii kana qoswa noola sheega report ku akeelna wax markaa howl ah oo culays soo karaba jiraa xilliban xasan iyo wasiir dowladaha wasaaradda arimaha gudaha hirshabeelle ayaa oo horeen ka hadlay kormeerka waxaan mahad gaar ah inaan u soo celiyo aan u celiyo aan rabaa iyadana hay'adda SOS hay'adda SOS waxaan ka dooranay kuwa badan oo hay'ada ah oo ama lix bilood wato ama sanad wato oo wuxuuna contract-kooda dhamaanayo waxaan ka muuqataa halkan shaqada bulshada iyo maamulka degmada iyo dadkii mumathilinta iyo xilbanaanka uu horeeyo Cabdi Xasan iyo shaqadii iyo wakiilashadii oo wakiisheen madaxda sare ee Hirshabeelle ma waxa ka maqan markii aan leeyahay kaalintii wasaaradda caafimaadka waqti uu habooneed oo in laga hadlataan hadda waay Shabeelle waxay waayay waa soo kufta soo kaada maanta وحاجر المشروع وين اللي راهدو دم العافمات والله ترك لي وحي جاب هرول دعاي وحي عصوب بين الهرول وقاضة تاسنا بارجينا ما انتو عافر لا قدون كبار لبان كافر ليا انا كنا غايب بانكنا هاي ورش ماشا اللي هاي دقمدان بلعب ورك انكقاد لي ميلان جارسي كرنا waan rajaynayaa in ay wax badan laga qabto doona hadii la yiraahdo gudoomiyaha kuxeenka koobaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraj Sheeqsaaq ayaa dhankiisa ka hadlay kormeerka isbitaal baahidiis inta la eegtahay baahidiisa oo aanan hal shilan lagu qaadeynin oo albaabka qofka markuu ka soo galaayo markuu sii baxayaba inta u dhaxeysaba aanan hal shilan laga qaadeynin oo public hospital ki ugu weynaa uu yahay oo baraxla oo waxba aan la jirin wuxuu u baahan yahay booskii muxuu ahaay dawladda Hirshabeelle wuxuu u baahan yahay booskii hay'adii samafalka booskii dadka deegaanka ah dhamaan u baahan yahay insha Allah ta'ala anagana waxaan balan qaadeynaa waxaan aragnay inaan u gudbino dawladda Hirshabeelle ugu horeeyo madaxweynaheena Cali Guudlaaw Xuseen Cabdiraxmaan Xuseen Umar wadan urbaahinta qaranka Soomaaliyeed Jowhar wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa booqasho ku tagay qunsuliyadda guud ee magaalada Jidda ee ku leedahay Soomaaliya warkaasi waxaa noo soo diray wariyaheena Cali Jaamac Cali Kuus wasiirka oo qaabtay ermaydinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Sheikh Muqtar Roobo Cali iyo wafdigii uu hoggaaminayay ee uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi mudane Maxamed Haaji Ibraahim Cali iyo mas'uuliyiin ka tirsan waaxyaha wasaaradda oo qaabtay ermaydinta oo haatan booqasho rasmi ah ku jooga dalka Saudi Arabia ayaa booqasho ku tagay xarunta qunsuliyadda guud Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Jidda iyadoo halkaasii ay si diirran ugu soo dhaweeyeen qunsulka guud Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda mudane Axmed مديري معروف دبلوماسيين تا اي هول وزيرة دا قنصلية دا soo dhaweyntaasi sare kadib ayaa waxaa wasiir Muqtar Roobow Cali uu toos u gudagalay ahmiyadda booqashadiisa qunsuliyadda isagoo ka bilaabay kormeer uu ku soo maray qaybaha qunsuliyadda isagoo u kulgalay habsami u socodka howlaha iyo adeegyada loo fidiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda waxa uuna halkaasi warbixin la xiriirtaa howlaha xafiisadaasi uu ka dhagaystay
مسؤولين تغيب آسي يدو ورباين تقرنكا اي صوماليا اي هالكاسي كولا كولانتي وغيب سنها اي ادا سعودالكا اي جنسي دا وفريا قنسلية صوماليا اي مقالة دا جدا مدنه احمد لفولي او سيقار او قحوق الرمي سيدا وعن او وحكو اولكا او مامولكا حفيز كيسو او ترجمو سيدي مدنان تكوات او سين لا اذي قيدا اي او بهنين واتين تا صوماليا دي كنول مقالة دا جدا اي لحريرتا ارمها باس بوركا وزيرك أوقفت رمادين تأي سوماليا شام مختار روبو علي أيا كورميركا غيبا غوصلة كديب وحفيزك مامولك سرعي غوصلة وكولان كولي ياشي غوصلك غو سوماليا وفريا مقالة جدا مدن أحمد محمود ديري معروف إي دوبلماسين تا يضو أغورنتي وكولان كاسي إرايو سودوين إي وربحين مكسو جيدي غوصلك غو مدن معروف وكورمي dadaalka mugan leh oo ay qoysilada ka wado horumarinta danaha mujtamaa Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda iyo sida maamulka qoysilada iyadoo ka faa'iideysanaysa khibradaha ay u yeelatay adeegyada howlaha xajka ay haatan diyaar ugu tahay in ay kaalin hormuud ka gasho howlaha iyo barnaamijyada xajka ee sanadka 2023ka munaasibadaasi ayaa waxaa kaloo ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda oqabta ermadinta ee Soomaaliya mudane maxamed haaji ibraahim cali oo ka waramay baahida loo qabo sidii wasaaradda oqabta ermadinta ee qoysilada guud ee Soomaaliya ee iskaashi iyo waxqabad midaysan ay ugu howlgelin lahayeen howlaha xujeeda Soomaaliyeed ee sanadkan loogu talagalay la adeegyo dhameystiran ay sameeyay baahida xujeeda si ay ugu fududaato gudashada rukunka xajka ee diiniga hadaba ugu dambeyntii ayaa waxa halkaas ka hadlay wasiirka oo qabtay ermadinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Sheikh Mukhtar Roobo Cali oo ugu horeentii u mahadceliyay Eebah Rahmaanka in la isugu yimaado kulankani looga hadlayo rukun muhiim ah ee ka mid ah arkaanta Islaamka waxa uuna Allaah awood leh ka bariyay in kulankani uu waafajiyo xaqiijinta qorshaha weyn ee loogu diyaar garoobayo safarka xujeeda Soomaaliyeed ee ah cibaadada isla markaana noqon doonaan dayufu Rahmaanka inta ay ku guda jiraan howlaha arkaanta xajka wasiir Sheikh Mukhtar Roobo Cali ayaa cadeeyay in si loo meelmariyo hadafkaasi ballaaran ee xujeeda Soomaaliyeed ee ku iman karta oo kaliya in qof kasta oo xaj ah uu helo xaqiisa isla markaana la iska fogeeyo in ay isbarbar socdaan arrimaha diiniga iyo danaha dunida taas oo ku tilmaamay in ay noqon doonto mid imtixaan ah wasiirka oo sii wata hadalkiisa ayaa muujiyay inuu aaminsan yahay in marka la isu geeyo dadaalka iyo khibradda wasaaradda oqabta ee arrimaha diinta iyo qoysilada guud Soomaaliya ay u leeyihiin qorshaha iyo barnaamijyada howlaha xajka ay keeni karto lagu guuleysto istaraatiijida wasaaradda oqabta ee arrimaha diinta ee u dejisay hanaanka guud ee maamulka xujeeda Soomaaliyeed ee sanadkan 2023ka Cali Jaame cilmi cala ku hoos raadiyo telefishin qaranka Soomaaliya Saudi Arabia haatana daawadayaal aan u gudubno wararkii dibadda Ukraine oo sheegtay in dagaal culays uu ka socdo bariga magaalada Batroum kadib weerar ay ku qaadeen ciidanka Ruushka wasiirka xogeenka difaaca Ukraine ayaa sheegay in dagaal culays uu ka socdo bariga magaalada Soledar ee sida weyn loo burburiyay una dhow Batroum Hana Malyar waxay qirtay in xaaladu haatan ay adkaatay sida ay hadalka u dhigtay Marsiyo Reisay afayeen u hadlay militariga Ukraine ayaa ka dhawaajiyay in taliyaasha ay ka fikirayaan ka bixitaanka Soledar Arbacadii madaxda Ruushka ayaa ku celceliyay sheegashada ah in ay qabsadeen magaalada hase ahaatee wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in dagaalku uu wali socdo sirdoonka militariga Ukraine ayaa sheegay in Ruushku uu xoojinayo joogitaankooda dhulka ay qabsadeen isagoona keenaya otobiyo badan oo dhawaan la soo abaabulay waa tahay daawadayaal warkeen intaas ayuu naga dhanyahay warkan lamid intaynu ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo